السلام عليكم دور وناكسن قلب وناكسن حل والبيكوت هي وناكسن حل مقال كان داونيس وناكسن اسوانا قدام بوحيصله وانيغو انا بدونك يوتيوب كا ولكن محمبسكوت هلكا توس نودنا سوتان وا شانل كينا محمبسكوت اوفيشال ادي اد نو عصبتاي او ايت مر كو ريسون سو بوقتي وحان سي حشمد لك عاد صنينا سبسكرايب نو صار كمبل لك فرو ركومه شانل كا سي اد ان قتيد قف او هوريو نداودو يا لا سو قف او هوريو نداودو هدا هوري نو لجوكتينا دي iska nabadoon kii like tii si aan u wada hadal iskaaga dhufo nick kana si socod waa kuma santihin kuna soo dhawaada channelkeena a'udhu billahi minash shaitani rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri okay maalin wanaagsan assalaamu alaykum dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta hadaa caafimaad qabtid alxamdulilah leh muuqaalkan adoo caafimaad qaba haddii aad daawanaysatid alxamdulilah leh haddaa xanuunsan tahayna allah ku caafiyo haddaa iskaa bulo tahayna xaabad shidanoo kuu kala kicisa sida boos baas iyo muno camal sariirta kugu keenta adoo cadayanin iga cilmi badan anoo cadayn maa hataa kafee cabi kara dad xataa lama hadli kara uma dhawaan kara waaba ka jeestaa kafee cuntada sariirta kugu keenta waa helaya horta waa la isku siraya waa la isku dhibaya soomaaliya diliyah ragga markay iskaabulo yihiin waxaa maskaxdooda ku jirto mar leh dad guursanaya jikadan iyo cunto kariskaan rafaadkan waa ka bexleen gabar walbana waxay leedahay allah nin cunto karis yaqaan uu jikada galo romantic ahdaa heli lahayd waa raaxaysan lahay horta waa la isku dhunsan yahay wiil ogol inuu wax kariya ma jirto waa la qasbay kaas nin jika ku jiro hadaa aragtay ama waa la qasbay ama youtube duubooya facebook iyo youtube iyo meelahaasoo lacagu kugu raadsanaya wabilahi tawfiiq runta inaasu sheegnaa fiican jika ma ogol okay waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo wax yaraan rabaa inaan hadlo atirisha baadiyo iyo nuurdiin k l lamaanaha ka tirsan lamaanayaasha youtube-ka gaar ahaan lamaanaha aniga maxamed buskuda lamaanayaashao dhan waa jeclahay laakiin lamaanayaal special top 5 aa jiro top 5-ka igu jiraan la igama maro atirisha baadiyo iyo nuurdiin adna iyo saxaaf shaadi sharaf iyo xaajigeeda amal jeele iyo zaki cabdulaahi iyo maryan quruxda qoyska laakaha cimraan iyo barlin lamaanayaal waxaa jirta la igama marinba aan jeclahay kulli waa jeclaya macnaha laakiin top 5-kayga tarishii nuurdiin ay ku jiraan marka ayaan dhaweyd laba maalin ka hor ayaa dhinaca communitiga horta mar dhow video ma aysan soo dhigin youtube-ka maxaa ku dhacay marka tirisha baadiya iyo nuurdiin kael ayaan dhaweet aniga waa la hadla horta xali waa la xiriiray ayaan dhaweet ayaa communitiga wuxuu soo dhigay laba maalin ka hor ama saddex maalin iskale xataa aad ku qoran assalaamu calaykum sawiruu soo dhigay qoraal labadooda assalaamu calaykum salaan kadib walaalaheena sharafta leh allah idin xifdiyo saddexda maalin lasoo dhaafay ilaa hadda xaaladiina caafimaad ma wanaagsan okay alxamdulillah qofka xanuunka shaydaana xanuunsan dembdhaaf allah uri allah gurina kama bixin xaaladiina ma wanaagsan gurina kama bixin waxaan si niyad ah idinkaga codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan si alle caafimaad taama ay noo siiyo annagii dhammaan inta xanuunsan waa idiin haysnay labadooda isaag fadhiyo kitaab akrinaya maasha allah khamiiska iyo xijaabkeeda isku nooca wato way xanuunsadeen ayaanta wax ma aysan soo dhigin waa la xiriiray taleefonkan ka wacay nuuruddiinaan la hadlay war waxaan dhahay xalay see tahay baraadarkeygii xaaladiina lodaan bili social media idinkama arkin dadkan ku xirnaynaa ka mid tihiin sidey wax u jiraan qofka walaalkan haddaa muslim tahay qabiil iyo waxaan xagga dhig muslim inama almu'minuuna ikhwa waa walaalo muslimiinta o dhan laba marba qof walaalkan garabkiisa laga soo muuqdaa koow hadduu xanuunsan yahay waa la booqdaa xaaladiis ayaa lala socdaa wallahi markaan xanuunsanahay qofkii ixumeeyey weligay xataa ma iloogane marka caafimaad qaba wax xertiga sameyso markaan xanuunsanahay qofkii caawiyo o garab istaagana weligii abaalkiis ma iloo markuu xanuunsan yahay qofka inaad haddaa u dhowdahayna booqatid haddaad ka fogtahay inaad la xiriirtid oo xaaladiis la socotid koow markuu dhinto qof walaalka u geeriyoodana janaasadiis aad raacdo ku tukatid qabrigan aagiis marka aniga waa wacay war waxaan dhahay ii waran see tahay xaaladiina walaalayaal waa xanuunsateen adinkana waa soo qorteen dad badan way sheegayeen
halkiina bal ka waranba. Markaasa wuxuu ilaahay waa xanuunsanay, aad iyo aad u qandhanay labadeenaba, anigaba aan ugu darnaadee marka aada la ii qabtay. Yani hargab waxaa socda horta, hadduu xanuunka xumaa corona yahayna kor ha loo xiray, ilaahay ha naga wada qaado. Hadduusan ahaynna waxaa waay, hadduusan ahaynna hargab xumaa socda horta. Waa weydiiye waxaan dhahay xanuunkii miya mise ma ahan, laakiin wuxuu yidhi xanuun kala nahaayo, hargab aa nahaayo. Adiga waa iska caajisan yihiin, qandho aan joogsanaynin, gurigaana ku jureynaa mana ka baxayno. Okay, maasha allah, waa arrin wanaagsan. xanuunkii xumaa iska jirjiro, hargab waalanna wuu jiraa horta. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Darad aabahay ku dhacay markaan la hadlayay muzeega feeruhu uga dhacay mbati firin bicmala loo yeeray, maasha allah, ilaah caafiyo. Laakiin aabe waa anoo kale, wuxuu ku fiican yahay wax waa cunaa, maasha allah. Aniga hadda ayaan dhibi maraa xoogaa, waxaa yar camal oo budo ku kuftay oo kale sanka waxba ii soo galay, waa dareemay xoogaa qandha yar. Maalin walba kiili hili waa iska karsaa nig, maraqayga nig, soonan u karsana nig, waa dhiida waa ku dhaafaa. Nuruddiin wuxuu yidhi wax ma cunno, dhibka jiro oo qofka oo dhulka la galaayo hargabka oo uu silcinayo oo uu dhulka gelinaya waxba ma cunno yidhi. Cuntadii dhanba maba ii dhadhamaysa, dhadhanba markaas la fiiriya sanka inta la qabsadaa waa la isku guraa. cunto la-aantaas marka way qandhan yihiin, hadda laakiin sidoor way dhaamaan, alxamdulillah way fiican yihiin, wayna wanaagsan tahay. Haddaa xanuun dareentid, qandho dareentid, inaad gurigaaga ku jirtid, inaad is soo baartid, haddii xanuunkii lagaa helana waa lagaa hela, deen lagaa waayo negative lagu dhahaa, xataa adan dadka dhexgelin oo qandhadaadi hargabkaaga aada u geynin, adigana lagu keenin. Maasha allah, sidii ay sameeyeen gurigay ku jiraan, waana caafimaad qabaan, waana roo yihiin, welina wax yar waa iska caajisan yihiin. Marka soomaali weyn oo dhan, ummadda islaamka oo dhan waxay ka codsadeen inay usoo duceeyaan, waayo boqolaal qof, kumanaan qof, tobanaan kun, labaatan kun, boqol kun adaawato, waxaa macquuli toban qof oo ilaahay markaas ducadu uu aqbalo, qofka afkiisa la saaraya ilaahay og uu aqbala laga yaabaa. Marka ha loo wada duceeyo inuu ilaahay caafiyo, inuu inta xanuunsan ilaahay u caafiyo. Ani hata ayaan dhahay aabba markuu ku dhaco hargabka saas waayo tacbaan naqday Muqdisho u joogay, maba rabi u dhahay meeshan baadiha la geeyay. Okay, baaba saas miya, ha adimaa go-aansaday, ha haye raac baawurkaas baadiye tag, suuqa ariga hala tago, neef wana jabsaday, orgiha orgi weyn oo jabsaday oo kaala arag adan kale ka siininaan kudha inuu xag u socda inuu intuu soo socdo baruura ha loo soo qabtaan dhahay, ha loo soo qabtay, ha loo qalo hilibka iyo maraqa maalin walba cab frishkaas. Muzeega hadda waakaas maasha allah, waaba in xoog uu leeyahay boodbooday, waxaama rabaaba inaan gabar yar ku darabo muzeega aaba waxaa rabaa inaan u guuriyo. Marka qofka waxay ku maamadaan soomaalida, qof intuu cuno ayuu ciidamaya, wallaahi xanuun walbu xurub ha ahaado, haddaadan caloosha u buuxin oodan israrin, baawurti bakaara ka bixiso gaalkacyo u socotay oo kale, aadan caloosha buuxsan, wallaahi inuusan kaa bixin hergabkaas ama qandhadaas ama wuxu rabo ha ahaado. Marka waxaan leeyahay Nuruddiin iyo walaasheen, war wax cuna xilligan camal lamaba joogaba, xilliga la dhahay wax ma cunay. Ani hadda sidau u bilowday xanuunkan coronaan adduunkan ku jiro, wallaahi awl almitayn jiri, jiimkan aadi jiray, waa iscaateyn jiray, cunto yaraan cuni jiray, dhulka isdhigi jiray. Waxaan arkay xoogaano qawqawow baraf markii laga dhaxmoonayo, dhaxanta zaid naqatay oo diif wax yar iga imaanay. Hadda I don't care, waxaan taagana xilliga kuleylahan almitayna qawowaan waa israra, wadanka wax frish lama cunuut, digsigayga ma dego, dabkayga waa shidan yahay, hilibkaasan saarana maanta wax yar iska dareem, xataa xaajid ma sugaay, waa soo kaca hilibkan saarana, markuu karkaro maraq digaagan ku daraa, waxaan ku daraa filfil, waxaan ku daraa basbaaska cagaarka, waxaan ku daraa sanjabiil, balaayo dhan isugu geeyaa, baaquli maraqan ka samaystaa, waa cabaa dhur cadu hilibkan ka cuna, ha ii dhadhamiyo ii dhadhamin, ha ii macaaniyo ii macaanin, nik sooran u karsana, wallaahi anoo 90 daqiiqo dheeraayo kale anoo dhiidaayo kalan garoon ka soo baxa. Haddaadan cunin ibu waa saxane sariirtad ku aruure. Marka Nuruddiin iyo Tiriisho waa hadda jilciyay siduu xalay ii sheegay, waxay tahay cuntada ma cunayaan. Marka insha allahu allah caafiyo, garabkiina nahay, cidla ma tihiin, annaga idin garab taagan, annaga idin jecel, soomaali oo dhana idin jecel, inta wanaagga jecla idin jecel, waayo famil soomaaliyeed baa tihiin, lamaane soomaaliyeed social media ku jiro, annagaba lamaanayaa lanimugta lamaanayaasha waa jeclaanay. Marka loo duceeyo
shaala wixii ziyadana waa la xiriiri doonaa mar walba waa wici doonaa xaaladoodana waa wareysan doonaa. Walaalkaaga markuu caafimaad qabo hor soomaal maxay dhahda ilaahu balaayo lasugu soo booda allah naga qabto lasugu soo waco markuu dhib dhaca unbaa lasu wacmuti. Walaalka haduu caafimaad qabo hawshiisu qabsanayo youtubekiisa ku jiro noloshiisa iska qabsanayo alxamdulillah allah hore usoco markuu xanuunsado waay markuu kuu baahaya masti waa inaa wacdid wareysatid seeta xaaladaad war see tahayba wax walba kaaga fiican ma aha lacag inaad siis ma aha inaad dhaqaal siis walaalow see tahay xaaladaada caafimaad qabta allah ku caafiya wabilahi tawfiq. Marka dadka xanuunkan qabo ama herkaba wax isku arko sanadkan asxaabtaadii eelkaagi tolkaa qaraabada waalidka aadin adna yaa lagu imaanay gurigaaga ku jiro afartoonba shan toonba kadib adaa caafimaada insha allah ha loo duciyo inta xanuunsano oo soomaalina ha loo duciyo bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow jannaalkeena subscribe-na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.